بارت 2 واي هدي آدن قصديد وا بارت 2 هدي آدن فهمين ولا وحن جلالها إنا سو داوتيد بارت 1 تاني وا بارت 2 وأنا قصديد وا وحن يجي ودعي المهي أبهود دبات أو إي جيست واي وأنا إسقبني مدة طبعا إيه تضرب السنة إيه إن إنا وحن جعلها إن ما إن إنا تتكي أوجدان سسو أوجدان وحلق يا با بارت ون أدي وانا أركن بارت تو إنا أركتت إن مركب واحد عضي إن قصيدة يدو حن شيء جاي قبلها ولا عليه الصوماليات إن دباتك ما كرتو إسكو تشتان إن إسكو ولا نين هدي إن دبات إيه تمادو في ملكو تمادو إن مدة هذا كلا رجس الصوماليات إن دو مركب إن بين وشيجن إيه أنا قل ميجا أبهود وقت دير أيان ما عرفت إسلي جوجل أو نسقبني إيه وأنا آمن سناجري أو حلبو إيراهو إن وحنج على جري إن ده هاي هر صوبتو أهر مركين وكشي كي جري إيه ما عرفت سدا المهي أنا وذا كرسال هن إن مرك واحد عدي إن جبر سو مالي دو جور سدا المهي جابود سدا هر وشي جبا إن مرك جبر دي وحيلا ده هاي إن يمشي جن إنه المو إيه ما عرفت إيه حاس إن كان ليه إيه وما جور سني نيدا جبر ده هسي أستجن وحوي يري إن وشي جوا حلبه إن مرك واحد عدي إن جبر دي مرك إن وحيلا صار ناجر تتراجع إيه مرك تراجع واحد عدي المهي جابهود يعني وحنكو أجا ده مرك أرنتي وحنكو أجا دي أنا جو أمول إيه oo umul eh oo 20 maalmood dhalan markii ilmihi aabahood markii dhaqtarkii geeynaay iyo ma aragtay maadaama oo ilmo ay ugu dhaheen dadkan u dhimanaya ilmaha caloosha kaaga jirta ay ugu dhaheen ayaa ma aragtay waxa dhacday oo dhaqtarku u geey jiray marka waxa dhacday ilmihi inta umulay ilmihi kale inuu fiiriyo gurigi imaado waaye marka taleefankii uu ku xirtay hotel uu geey jiray ma aragtay ama dadkeeda meelaha si joogi jirtay marna taleefanka uu ku xiri jiray marna uu ka qaban jiray marka dambe waxa dhacday inay gabadhii shakisay iyada naftirkeeda ay tiri maxaa dhacay oo ma aragtay kulay umuusan sheegina umalaynaya aniga kulay markii la weydiiyay inaa sheekada ka hor dhaca ma rabee marka waxa dhacday ilmeega aabahood markii aan dhalsanaa adiga 20 maalmood oo ma aragtay dhaqtar korta markii laga soo bixiyay oo ilmihii la soo aasay saqiirkii uu bilaa dhameystay aan dhalayay in on dhalay in ma aragtay saqiir aqri Allah ay in iiga dhigo in markuu bilaa dhameystay oo ilmo xoog leh 9 bilood aan dhalay oo waqtiga due date-kiisa ma aragtay oo wuxuu ka soo hormaray maleeyna adiga in isbuuc in marka ilmihii meeda markii aan dhalay ilmihii sidoo waxa la waxa loo aasaa dad qof weyn amal loo aasiya ilmihii yaa sidii lagu aasay waxa soo mashquul ku noqday iyo ma aragtay wuxuu nala joogay adiga 5 maalmood amal ayuu nala joogay marka wuxuu ugu dhah walaalay in rar oo waxaan geysanaya meelahan sida ma aragtay meel dhawaan rag aan rag geysanaya marka waxaan jeclahay wiiri inaan intana imaado rarkana aan qaato marka ilan bila loo baahan yahay ilan waa nin laba xaas ku taagan moogtahay oo payment baawrun laga sugaayo marka waxaan ayro okay marka anigu dib qabo oo mula oo ma aragtay ilmihiiga saqiireen ayaan waxaan isdhahay ilmahaaga aabahood wuxuu idinkoo idin shaqeynayaa isdhahay moogtahay ilan na kala loo socdaaba sida marka wuxuu sameey jiray marka rarka markuu qaato way la socotaa gabadhaan inta badan marna hoteelka uu geey jiray markuu xaafada imaanayo marka gabadhii waxaa dhacday inaa ma aragtay maal maalmaha kamid ay arintiisii ogaatay oo Facebook-geeda dad kale u sheegeen ay dhihiin masawiradiisi arooska ii ay dhigatay markay dhigtay masawiradii ayaa dad kale u sheegeen oo dhihiin war ninka naagu qabaay ma ogtahay iyo caruur ilaa Soomaali waa istaqaanay gabadhii iyadoo kacsan oo u tagay ninkan oo ma aragtay taleefannadiina oo ka xirtay guriga markuu joogo taleefannadii uu ku xiranaya marka ilmeyga aabood waxa dhacay horta iiday ahayd gabadhan markay istaqaalayaan ay si fiican u ogaaneyso iiday ahayd iidi marka anigu wuxuu u dhahan oo umul ah oo ma aragtay idin sheegay 10 iyo dhowr maalmood markaas dhalan walaalay safaran ku jira ma aragtay waxa ii sameysa dharka iida ma aragtay shaati ii soo gado size kiisa ay qiinay ila meesha umul ma bal gale marka tumi aniga umul ma galo runtii sababtoo ah ilmo yar yar aan heystaa America wax way dhibay leedahay 4 maalmood gurigu lagu dhax jiraa kulli anigu ma aran arkin oo ma aragtay aniga kaliya wadankan dadkii ka joogo waxa dhacday marka ilmahayga aabahood inaan
شاتي وسو قدي يوم ما عرفتي أنا نركيني المها إيد وسو قدي إن أصلا شاتي وسو دري مركا شاتي يو حرت مرك يقدم بيسو ونقطة جاي وحالي شيء شاتي إن مرك ليكي الدنيا كبر سنتو لسكو قرعي وحاي صار شيء قدرت كميش تري أو كوميونيتي الصومالي ده على وعي مرك المي عبود ينعكتي سدلين أو ما عرفتي أو يري أستغنى وحو يقول له السفر هذا إن وإن كتجايا on sida uu ku baxo shaqo noo aaday ilaa hotel meeshaan uu aado gabadhii uu aaday gabadhii markuu u tagay ilmiga aabood waxaa dhacday inay weydiisay meesha uu ka imaaday iyo ma aragtay ay isku dagaaleen hotelka dhexdiisii ay gabadhii booliis wacatay ay tirinkan dhibaatadan ugu sameeyay oo ilmiga aabood jeel la dhigay oo shaatigi aniga aan u gaday ma aragtay iyo dhigi adduunka buuxsamay la isku jeexay een sidii markuu waxa dhacday een jeelka markii ilmiga aabood la dhigay waxay naqatay gabadhii inay asiga soo deeso oo gabadhii oo la soo hadlo oo yiraah walaalay adiga ay xirtay kaal isoo deeyay oo ma aragtay een dadki Soomaalida aniga markuu waxaan ku ogaaday waxaa la wacay dad dariskayga ah oo community-ga u shaqeynaya ayaa la wacay markii la wacay oo gabadhii ay soo wadeen ay gabadhii wareesteen gabadhaan inay dilo Soomaali ah oo istagaaleen liiri oo la weydiiyo liiri aaway ninka ku dilay masuuladiisa waxa sameeyaa ninka ku qabay ilaa gabadha oo haye ka timid anaga meeshan deganahay Minnesota waaye masuuladii haday tustay waa ilmiga aabaha gabar itqaano odageeda community ka shaqeynayay gabadhiya ma aragtay yaabtay oo tiri oo habeenki meesha gurigeeda seexisay oo tiri walaalay ninkan shan ciyaal uu qabaa soo daay ma aragtay hadaa sas ku qabaysina waa adiga daagtigaysina waa adiga gabadhi markii waxay sameeyay way isla hadleen ilmiga aabahood markii waa soo deysay oo ayada un baa soo dey kartay oo sababtoo ida dacweysatay nabran waa ku yileen gabadhii sida la ii sheegay markii waxaa dhacday ilmiga aabahood inay isla baxeen oo aniga aanan lay imaanin anigoo umul ah waxaa ii soo sheegay wiil walaalkiis ah ayaa ii yimiday oo kaasinkiisa camal adiga qaraabo ay yihiin kaasna ma qaraabo ay yihiin ay ii yimaaday anigiyo ma aragta guriga iska joogo 20 maalmood markaas dhalan oo ilmiga abuu taleefan iga qabaneynin oo yaabanahay lacag ma heesto kiro waa igu socotaa ilmo yar guriga ii joogan aniga umula ahay ilmihii waa iga saqiireen ma aragta caanihiya iga soo buuxsamaayo ilmo ma joogan oo ilmihii saqiir waaye kuu kala guriga ii joogan ilmiga abuhoodna naagu iska marna jeel ku jira marna naagu iska raacay marka waxaan idin la wadaagay sirteyda waxay tahay ama ma aragtay hadii la aamuso oo markasta inta ma aragtay Soomaaliyeey kulay dad badan waxay dhahayaan waxaas iska aamuso hasheegin laakiin waxaan jeclaaday ina ma arkino dhibaatadaas dambe in gabar Soomaaliyeed ayna ku dhicin dhibaatada aniga igu dhacday marka waxa dhacday wiilki markuu ii sheegay runtii aad u naxay waxaan ka maleysanayna ma ahayn inuu ilmiga aabahood naag qarsanaayo oo hadana igu dhaceyso anigoo umul ah hadana igu dhaceyso anigoo dahabkeygii iyo ma aragtay wixii aan heystayna aan ma aragtay gacanta ka saarna oo taraag aan ku gadanay inkastoo taraag lacag ku dhinaatay hadana ma arkino gabar kale leela guursaday marka aniga arooskiisa waxa layga tusay Facebook-ga masuuradii ayaa lay tusay marka waxa dhacday inaan runtii aad u naxay marka waxaa dhacday ilmiga aabood gabadhii inay soo deysay ee israaciin labadoodii ay safar qaateen oo taraagiisa raacay marka waxaan ka dhigi doonaa inta kalena part 3 salaam alaykum.